horeen waxaan salaamayaa ummadda soomaalida ina daawanaysa iyo wasiirada saaxiibada dhinacyada taagan ee ka kala socod puntland iyo jubbaland. Ugu horeyn waxaan ummadda soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa inaanu jirin shir fashilmay oo ay og yihiin dowladaha jubbaland iyo puntland. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda soomaaliyeed laguna wadaagno muddadii halka la fadhiyey in shirku socday, in madaxda dowladaha jubbaland iyo puntland ay joogeen muddo bil ah, ay ku sugnaayeen caasimadda iyagoo u joogay qaabkii Soomaali u aadi lahayd doorashooyinkii la sugayey ee dibudhaca badan ku yimi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda soomaaliyeed in shirkaas uu socday muddo 13 ah la shirayey oo ay shirayeen madaxda waqtigoodii dhammaaday ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin puntland iyo jubbaland. Saddexda casho waa la shirayey, 2 cashona waxaa lagu kala maqnaa wadatashi, 3 cashona waxaa laga wada hadlayey qaabkii doorashada loo aadi lahaa. Maanta oo ahayd maalintii ugu rajo roonayd, aanu filaynay inay noqoto maalintii laysku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa, jadwalkii laga heshiin lahaa, waxaa lagu kala yimi in shirku waxaa lagu soo xiray, madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xiray in lasoo kala nasto oo lasoo kala tashado. Hase yeeshee, cabaarka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id. Ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeed dhammaaday ee federaalka ah, Dube, uu leeyahay shirku waa fashilmay. Taas waxaan u caddaynaynaa ummadda soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi labada dowladood oo fashilmay ee uu shirku sidiisi loo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay. Dubena waxaan odhan lahaa, goodka lagu cadaabyow, muxuu go u been sheegay? Taas oo intaasaan odhanayaa. Waxaa jirtay ilaa bishii February 5-teedii la joogay dhuusamareeb ee ay ku shirayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka laftoodu in madaxweynaha xilligiisii dhammaaday oo ay 2 casho u haarsanayd kerihii uu ka soo dhoofay halkaa iyadoo la gaadhay go'aamo fiican la gaadhayey oo ay dhinaayeenba in la wada saxo. Tii unbay tanina la mid tahay. Intaasay soo socotay, waxaad ogtihiin shirkan halkan ee dowladda federaalka xamar laysugu yimi in dowladaha xubnaha ka ah jubbaland iyo puntland iyo kuwa kale lamidkaba iyo iyagaba ay dabada ka reexsay hormuudna ka ahayd beesha caalamku. Sidaas ayay ahayd oo halkan uu shirku ahaa. Hase yeeshee, madaxweynihii xilkiisii dhammaaday iyo dowlad iyo xukuumaddiisii xilku dhammaaday waxay ka soo horjeesteen in la aado doorasho. Ujeeddaduna intaasay ahayd. Dhowr jeer oo horena waa sheegnay, mana rabaan inay doorasho ka dhacdo dalkan. Mar walbana waxay ku eedeeyaan jubbaland iyo puntland, wax ka jiraan ma jiraan.